داور يلا بكل ود ورك هبين مع لين سيد ميديا فضلنا هدي أنا قعصوب تاسو بسكرب صار قنبل كبرو داور كي ودم زي واحبين أي سوق ليس تلادو مدحوينا فرماجو لو إذا يدقن كشبه حكومة دي عن كأسي أد برا أدير كيس سلام مركا سنا لا شيء إنه ورياشة مقدس حبسي يا كت حاوي مدحوينا فرماجو لو إذا يدقن شبه حكومة دي عن كأو مدح لك أهل سياد برا الله نحرس تاسك سواه دي مدحوينا فرماجو أيا كل تلسنما لا صوب حي سلام مركا سنا ورياشي صومالية أفك عيدو قليل مد ولا حبسي أيو كجري مانتا ay ahayd markii barnaamijka ay sameeyeen wariyash ugu caansan magaalada Muqdisho isla markaasina Abuja ay ku dalbanayaan xilli maanta halkaasii barnaamij xoogan uu ka dhacay isla markaasina Baydhabo ayaa waxa lagu xiray sidoo kale wiil u shaqeynaya VOA Soomaaliya sidoo kale haddii madaxweyne farmaajo ayaa lagu dhaleeceeyay hab dhaqankii militaryga ee dawladdii gacanka ahayd ee isagoo afka qabtay warbaahinta ka hawlgala magaalada Muqdisho aad u xirxiraya dawladda ay hoggaaminayaan madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u xubsiibtay dhaqankii dawladdi madaxweynaha uu ka ahaa marxuum Siyaad Barre oo xitaa lagu naaneysi jiray afgooye aad ama afkaaga qabso taasoo ahayd qofkii oo warbaahin ka hadlaa isla markaasina jeelka linta uu ka cabi jiray sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa adeerkiisii si toos ah u matalay qaabkii hore ula soo baxay xilli maalmo ka hor lagu eedeen jiray siyaasiinta ugu caansan dalka ee ku eedeen jireen inuu dhaqankaasi oo wato qaar ka mid ah ururada saxaafadda iyo wariyaasha ka hawlgala warbaahinta madaxa banaan ayaa waxay maanta barnaamijyo lagu dalbanayay soo deynta wariye Maxamed Cabdi Wahab Abuja ka dhigay magaalada Muqdisho isla markaasina si weyn u dhaleeceeyeen madaxweyne farmaajo iyo xukuumadiisa maadaama aan la arkin xukuumadii ka horreeyay sida Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Maxamed isla markaasina wariyaasha ay xor ahaayeen si kastan u hadlay jireen wariyihii filla Soomaaliya wax ka sheega saacad gudihiisaba xabsiga ayuu yaala waxay saxafiyiin inta hadlay ay madaxa banaan ka dalbadeen ama ka codsadeen in xurriyadiisa dib loogu soo celiyo wariyaha labo bil ku dhawaad ku xiray magaalada Muqdisho aan la ogeyn sababta rasmiga ah ugu xiran yahay sigaabaha ahaatee Abuja ayaa si weyn loo dalbaday isla markaasina maanta banaanbaxyo xoogan ay ka dhigeen haween iyo rag isugu jira oo ka horbaxay filla Soomaaliya sigaabaha ahaatee ayuu saasi ay jirta ayaa isla galabta gelinkii dambe magaalada Baydhabo lagu xiray wariye ka tirsan VOA ciidamada amaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa galabta gelinkii dambe xabsiga dhigay wariye Muqtar Maxamed Catoosh oo wakiil wareed u ahaa idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ee Baydhabo ciidamada ayaa la sheegayaa in wariyahaasi ay ka qabteen bartamaha magaalada Baydhabo isla markaasina ay ku dhaadhiciyeen xabsiga dhexe ee magaaladaasi si kastaba ha ahaatee wariyahaasi ayaana la ogeyn sababta loo xiray isla markaasina ciidamada ammaanka ay xabsi dhigeen lama oga sababta dhabta ay ka dambeysay xariga loo geystay wariye Muqtar Maxamed Catoosh oo VOA-da u shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed ayaa wax war ah ka soo saarin xariga Catoosh xilli maanta magaalada Muqdisho oo barnaamij xoogan loogu dalbanayay wariye Abuja isla markaasina filla Soomaali lagu eedeeyay wariye kasta oo hadla inay hore ka xirto wariye Gurbi ayaa ahayd markii darad la soo dayay isla markaasina kaliya Facebook-giisa ku qoray in isbitaal Martini oo laga qaatay in mashiinka neefta la siiyo isla markaasina filla Soomaali la geeyay ayaa durbadiiba lala kacay halkaas oo yaa Allah loogu soo dayay madaxweyne farmaajo oo yeeshay talaabooyinkii madaxweyne Siyaad Barre isla markaasina cid waliba ay ka hadashaa oo jeelka dhigayo Umar Finish oo xilkii ka qaaday iyo xabsiga isugu daray gudoomiyihii degmada yaqib isla markaasina sabab yaab leh warbixinta inay saaka aan ku tabinay in gudoomiyaha uu bilaabay canshuur aan lala ogeyn gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Finish Maxamed Umar Finish ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali kadib markii waraaqo uu ku daadiyay xaafadaha isla markaasina sheegay in looga baahan yahay canshuur aad ahi taas ayaana noqotay musuqmaasuq aad u xoogan wararkan helayna ayaa sheegaya in markii xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada xabsiga lagu xiray xaruntii dambe baarista ee CID-da baaris loogu sameeyay falal la xiriira musuqmaasuqa gudoomiyaha xilka laga qaaday lana xiray ayaa la sheegay in ay guryaha ku yaala degmada Shibis ku soo rogay bixinta lacag canshuur ah oo la sheegay in uusan ka warheynin maamulka sare ee gobolka Banaadir taas oo u gooni ah asiga musuqmaasuqaasi talaabadan uu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish ayaa walaac ku abuuray gudoomiyaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir oo mararka qaar ku kaco musuqmaasuq ku takrifala awooddeeda isla markaasina macquul ay tahay in ay ayagana iminka cabsi soo wajahdo maadaama gudoomiyihii ugu horreeyay xabsiga la dhigay maadaama oo degmada uu madax ka yahay oo ku soo rogay canshuur asiga u gooni ahay dhinaca kale dhismaha wadda muhiim ahay sida u socoto dhismaha laamiga ee degmada Dayniil ayaa la soo bandhigay isla markaasina si casri ah loo dhigay
waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha laamiga isku xira isgoyska kulliyadda Jaale Siyaad ilaa xarunta degmada Dayneele ee uu dhowaan si rasmi ah u dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhismaha laamiga oo maalmihii lasoo dhaafay socday ayaa maanta lagu bilaabay in la saaro laamiga, waxaana la filayaa in sidoo kale marka laamiga la saaro ayna la dhiso marshabiyeediga islamarkaasina casri laga dhigo. Shacabka ku dhaqan degmada Dayneele ayaa si weyn u soo dhaweeyay dib u dhiska iyo casriyeynta lagu sameeyey laamiga degmada Dayneele oo muddo ka badan 30 sano oo burbursanaa islamarkaasina dowladihii u dambeysay aysan dhisin. Dhismaha laamigan cusub ee Dayneele ee dhexmara ayaa ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayneele oo u muuqata mid ka soo kabanaysa horumarka ee kala ah magaalada ka jira, isla markaasina waa waqtiyadii u dambeysay aad u dunsanayd degmadaasi iminka la jaanqaadaysa degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Sheikh Shaakir oo shaaciyay qorshaha ay madaxda Ahlu Sunna u joogaan magaalada Nairobi isla markaasina fariin xasaasi soo diray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobollada dhexe ee Galmudug ee loogu adkaaday magaalada Dhuusamareeb isla markaasina ka hayaamay deegaanadaasi. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa wareysi uu siiyey VOA-da ku sheegay in ujeedka ay u joogaan Nairobi uu yahay mid shaqo isla markaasina halkaasi danahooday u joogaan. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu kulamo la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Waxa uu shaaca ka qaaday in inta badan xubnaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca marka laga reebo dhowr mooye ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug ayna sii wadi doonaan inay difaacaan sida uu hadalka u dhigay deegaanadaasi. Sheikh Shaakir ayaa dhinaca kale ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay uga baxday heshiiskii ay la galeen si buuxda ugu qasabtay awoodda Galmudug isla markaasina ay awood u adeegsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo in Galmudug ay midoobi doonto oo ay hal noqon doonto haddii sida uu sheegay ay dowladda federaalka Soomaaliya ogolaato in wax laga wada yeesho oo la wada dhiso isla markaasina Galmudug ay noqon doonto mid aad u baraarta. Sigisabaate wuxuu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay Galmudug xoog ku qabsatay isla markaasina gebi ahaanba heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna Wal Jamaaca gebi ahaanba laga burburiyey fila Soomaaliya, ayuu yiri Sheikh Shaakir. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka oo gurme degdeg caafimaad soo gaarsiisay Soomaaliya deeqa caafimaad oo deeqdii ugu horreysay oo nooceeda ah ee ka timid dalka Mareykanka ayaa maanta lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, taas oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka caabuqa 19 oo dhibaato ba'an ku hayo caalamka intiisa kale, islamarkaasina Soomaaliya iminka laga dareemayo 350 sariirood oo firaash ah iyo qalab kale oo looga hortaga xanuunka caabuqa 19 ee dhibaatada ku haya caalamka ayay ka kooban tahay, taas oo kaalin weyn ka qaadanayso xakamaynta cudurka caabuqa 19. Waxaana dowladda Mareykanka ay u soo marisay hay-adda USAID oo ka mid ah hay-adaha caawiya Soomaaliya, Mukhtaar Yuusuf Cirro oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Mareykanka ee arrimaha gargaarka oo ka wareejiyey deeqdani wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay mid loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya kaga hortagto cudurka caabuqa 19 oo cabsi weyn looga qabo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Isa Fawziya Abikar Nuur oo qalabka la wareegtay ayaa uga mahadcelisay hay-addaasi ee Mareykanka u soo xil saartay ee deeqdaasi soo gaarsiisay, waxaana ay tilmaamtay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa xanuunka cudurka caabuqa 19 oo iminka dhibaato fara badan ku hayo gudaha dalka Soomaaliya aadna looga cabsi qabo inuu sii faafo. Sigisabaatay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeen iyo maalin dadaal xooggan ugu jirto isla markaasina waxa ay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan cudurkani caabuqa 19, inkastoo mucaaradka ay ku eedeynayaan inay dowladda ka gaabisay aysan lahayn isbitaal aad u weyn oo isla markaasina dadka xanuunka u soo rito oo halkaasi loo la'yahay oksijiin. Si kastaba ha ahaatee, arrintani eedaha ayaa soo jiidatay isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay intii lacag musuqmaasuq lagu bixin lahaa oo maamul goboleedyada malaayiin doolar lagu bixin lahaa waxaa habooneed isbitaal ay dowladda leedahay si gaar ah dowladda u leedahay masaakiinta loogu talagalay inay malaayiin doolar ku bixiso isla markaasina iminka ayay dadka shacabka Soomaaliyeed ku bogsan lahaayeen, laakiin iminka hal isbitaal oo martiini ayaa fayl loogu jiraa isla markaasina halka qaar la leeyahay qofkii halkaasi tagaa oksijiin la'aan ayuu dhintaa.